Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Maxamed Mustafa Xasan oo alaa ba idinkala soo hadla channelkanaga Al-Naafic Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso ku saabsan caalimkii hamiga sare lahaa ee u dhashay dalka Masar. Waa Dr. Mustafa Kamaal Maxamuud, allaha u naxariisto, oo ahaa dhakhtar, suxufi, faylasuuf, qoraa, caalim iyo mufakir u dhashay dalka Masar, ayaa xilligii uu ardayga ka ahaa kuliyadda caafimaadka. Wuxuu aad u jeclaa barashada cilmiga la xiriira baaritaanka lagu sameeyo meydka si loo ogaado sababta keentay dhimashada iyo nooca cudurka uu qofkaasi u geriyooday, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah iyo qaliin marmarka qaar lagu fuliyo meydka jirkiisa ka hor inta aan la aasin. Heerka jacaylka ee uu Dr. Mustafa u qabay barashada culimtaas gaarka ah ayuu qalfoofta meydka ku xifdiyey maaddo kiimika ka samaysan oo lagu magacaabo formalin, kadibna ku kaydsaday meel aan ka fogeyn halka ay taalo sariirta uu ku seexdo. Formalin waa milan kiimika ah oo meydka lagu ilaaliyo si uusan u qurmin ama u dilaacin, isla markaana yareysa urka ka soo baxaya jirka, balse khatar caafimaad u leh sambabada qofka marka uu hawadaasi nuugo ama qaato. Waqti aad u badan haddii aan laga gaashaaman halisteeda oo u baahan aqoon iyo taxaddar dheeri ah. Taxaddar la'aantaasi waxay horseedeen 3 sano gudahood uu Dr. Mustafa xanuun la soo dhaco, kaasi oo lagu sheegay in sambabadiisa dhaawaca uu gaaray ayna adag tahay in uu si dabiici ah u neefsado haddii aan si degdeg ah loola tacaalin daaweyntiisa. Dr. Mustafa waxaa la dhigay qol yar oo ciriiri ah si halkaas loogu dabiibo, waxaana uu ka haray jaamacaddii maadaama uu socon kari waayey. Waxaa la soo gudboonaaday murugo, walwal iyo walbahaar daran, isaga oo naftiisa ku qanciyay in mustaqbalkiisa uu mugdi ku yimid. Nasiib darro, waxay xaaladda sii xumaatay 3 sano kadib markii ardaydii uu fasalka ahaa ay ka qalinjabiyeen jaamacadda ayna bilaabeen in xirfadoodii ay ku shaqaystaan. Dr. Mustafa kama uusan quusan nolosha, waxa uu go'aan ku gaaray muddadii uu xanuunsanaa inuu akhriska laazimo, waxaana u suurto gashay inuu dhammeeyo buug walba oo laga qoray suugaanta, falsafadda iyo taariikhda. Dabadeed waxa uu Alla qadaray inuu caafimaad helo, isaga oo mar kale awood buuxda u yeeshay inuu dib ugu laabto kuliyaddii caafimaadka ee uu markii hore ka haray ilaa uu ka qalinjabiyo. Dr. Mustafa mar uu ka hadlayay 3 sano ee lagu imtixaanay xanuunka ayaa waxa uu yidhi, waqtigii aadka ah ifka ugu soo maray waxa uu soo saaray Dr. Mustafa oo maanta ah qoraa adduunka dacaladiisa laga yaqaano, dhakhtar, caalim, faylasuuf, cabqari iyo mufakir heer sare ka gaaray sayniska. Haddii aan xanuunsan lahayn, waxaan ku maqaam noqon lahaa kumanaanka dhakhaatiir ee aniga iga horreeyay, kuwaas oo aan haba yaraatee caalamka wax ku soo kordhin. Intaas oo keliya ma ahan, Dr. Mustafa waxa uu hadalkiisa raaciyay xikmad cajiiba oo uu ku cabirayo sida uu Ilaahay ugu sakhiray waxa ay yatiinkiisa u wanaagsan. Waxaana uu yidhi, Ilaahay waa mid ka garanayo sida qofka loo waafajiyo waxa uu kheyrkiisa ku jiro, waxauna tusaale u soo qaatay in miraha faa'iidada leh laf ahaantooda lagu duugo ciidda hoosteeda ka hor intaysan soo dhalan. Ugu dambeyn, fadlan walaal, adigoo mahadsan, sheergare oo la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan.